waxaa jiray sacuudiga ka dhacda filay alla ba dumar ay ahaayeen oo la wada qabo nin baa mid buu guursaday xaaskiisii ka dambaysa oo miyar ah wuu yaro qarsaday wuxuu isri yaan lagu soo helay way jiraan ragga qaar dhuu ku soo dhoomanaya oo isiraaday maaragtay tooraye kaa dudinama cadhoomi xaaskiisii hore way ogaatay laakiin umay sheegin isagana umay sheegin iyadii uu la guursadayna umay sheegin inay og tahay xaaskiisa dambe iyo ninkuba waxay moodayaan weynadu inaan waxba ogeyn ninkii qadarkii baa ku yimidoo wuu dhintay markaa oridiisii hore qof muuminaadaba ahaydo dhaxalkiibay soo qaaday oo gabadhiibay taqaanay guriga guriga lagu qabaabay taqaanay arrimahaasi horeugama qarsoomaan dumarkee raadaar bay leeyin usoo qabteen iyo kabaraday leeyin siyaada ah iyo dhish baa ugu xidhanay markiiba way soo heshay oo dhaxalkiibay u geysay waxay tiri ninkii xaaskii hebel abel soomaad ahayn taasay tiri maxaa jira waxay tiri walaal waan ogahay in layna wada qabay oo qarsoonayde dhaxalkaagii waa kan heg waa qof aamine ma ogti way ku ammaananta tii kalena waxay tiri walaal waad mahadsantay khayr allaha ku siiyo waajibkaagiina waad gudatay laakiin wuu ifurayo dhaxal kuma lihi markaa dhaxalkan adiga ala aynu wada qaybsan lahayne iska qaado taariikhda saasay ku galay wax wanaagsanna weya dumarkana ammaan bay u tahay weliba kuwa la wada qabo ramadaan mubaarak shirkadda isgaarsiinta casriga ee telesom waxay kuu diyaarisay adeega fiber optiga adeegyadiisa kala duwan sida fiber to the air, fiberka guryaha, fiberka ganacsiga, ku raaxayso internet xawaare sare leh oo la isku halayn karo. Ka soo dalbo 121 ama kaalay xarumaha kugu dhowaa shirkadda telesom si aad uga hesho adeega fiber optiga.